warsaxaafadeed kani oo ka soo baxay xarunta afayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo nuqul kamid ah uu soo gaaray xarunta warqabadka televisionka Istaariya waxa uu dhignaa sida tan fadhigii 36-aad ee guraha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ku yeeshay habka maqalka iyo muuqaalka oo wasiir gudoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa raga hadlay arrimo kala duwan oo muhiim ah ugu horreyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warbixin guud ka siiyay xaaladda amniga iyo nabadgelyada dalka sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha faahfaahin dheer ka siiyay siyaasadda hantida raagta oo wasaaraddu soo diyaarisay taasi oo lagu dabaqi doono hantida dowladda si loo ogaado loona qiimeeyo oo loo diiwaangeliyo hantida dowladda si midaysan iyadoo hore loogu qaybiyey golaha siyaasadani dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha hor keenay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka wadamarista isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerkaasi ugu dambeyntii waxa uu golahu ansixiyey xeerka maalgashiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay soo diyaariyeen wasaaradda maalgashiga iyo xafiiska garyaqaanka guud xeerkaasi oo hore golahu uga dooday ugu dambeynba warsaxaafadeedka waxaa ku saxeynaa maxamuud warsame jaamaca afayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xilxidanaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi kuna qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ugu horreyn waxaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa faahfaahin golaha ka siiyey siyaasadda hantida raagta oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyaddu siyaasaddan oo lagu dabaqi doono si loo ogaado loo qiimeeyo loona diiwaangeliyo si midaysan hantida dowladda dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha hor keenay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka wadamarista isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkaas ugu dambeyn waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerka maalgashiga jamhuuriyadda Soomaaliland kaas oo muddooyinkii u dambeeyayba yaalay golaha Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud Star TV magaalada Hargeysa caasimadda deegaanada Soomaaliland